dumarku waxay yihiin dumarku ismi dumarku meheriya masaajidada tujiyaan. waxaan ku yiri nin qura wuxuu qabaa 10 dumar ama dhowr iyo 10 dumar, waxaan iska bilaabay inaan karo xafadan. waxaa degan qoysas ka mid ah wadaadada loo yaqaan takfiirka, inkastoo aan raali ka ahayn haddana waa magaca loo garan og yahay. magac gaar aad leedahay mid jiraa magac gaar aanaga dadku takfiir ma yaqaana. takfiirna waa gaalaysiin, ilaahay baan waxna islaamiga waxna gaalaysiin kara. inna ladina kafar way ilaahay baa yiri, ku yalla rubay ku yalla ku kufriye bilaad waxna ma gaalaysiin kara, waxna ma islaamin kara wada ma walhawa. laakiin magac gaar aad idinku leedahay islaamiga la yiraahdo jamaacatu islaamiga. warbixintani kama hadlayso caqiid ahaan inay saxan yihiin iyo in kale, waxayse diiradda saaraysaa faquuqa ay kala kulmaan bulshada kale ee ay la nool yihiin dadka ka midka ah kooxdan, sababa la xidhiidha waxyaabaha ay aaminsan yihiin. booqasho kooban oona xaafadan ku nimid ayaan waxaan u kuurgalay bal inaan wax ka ogaano dadka halkan ku nool qaabka ay u nool yihiin iyo waxyaabaha ay bulshada qaar ka sheegayaan inay yihiin kuwa saxa oo jira iyo inay yihiin sheekooyin barbagaanda ah oo laga sameeyey. waxaan ka aaminsanaa waan shakiyo waan warware. qadan odowaa waxay ka mid tahay dadka la jaarka ah qoysaska xaafadan degan. dhowr sano ka hor cabsi badan ayaa ka haysay iyada iyo qoyskeeda in xaafadan ay u soo guuraan. markii aan soo degayna meesha intaanaan soo degiyba markii hore laga shakisiiyey dad waxaa lagu yihi qolyahan baa meesha degan, maxaad ka soo doonta? anaa aqoon horeba maan lahayn, waxaan ku ordi waxba hadaanan ku arag, maxaa meeshana waa hantideyda iyo meel kale anu guuroba ma haysto. dabeetana ilaahay baan iska wakishay waan iska degay. xilligaas hadda iminkay qaarna ku dhahdaan guriga maa iska ibisaan meel kale u guurtaan, aaggaasoo dhanba iyagaa loo soo degi waayey. dabeetana meesha aaggii waxaan ogaaday inay dad qurba joogii leeyihiin oo aanay weli usoo diyaargaroobin. arrimaha laga sheego qoysaska halkan ku nool, inkastoo aanay in badan oo ka mid ahi waxba ka jirin sida aan ku ogaanay warbixinta, haddana waxaa jira kuwa ay qirsan yihiin inay jiraan. waxaa ka mid ah in hilibka lagu qala xaafadan iyo sariibadaha magaalada aanay iibsan islamarkaasina aanay cunin. waa dadka xujaaban islaamka, waxbay kaa iibsanayaan intaa yaree hilibka ah oo ay yidhaahdeen annagu hilibka wixii lagu qabiraynayaanu sugayna ayuun baanu ku aragna. wax dhibaato ah oo kale oo ay samaynayaan totali banaan ma jiraan. waxay dhahdaan ariga dhulka inta ka qaadaan cirka lagu dhexda ku gowracaan, ariga way weysay dabada biyo kaga shubaan, way u istijaayeen. waxaan bilaadan marnaba ka suurtoma xitaa caqligiisa oo qof caqli xitaa aanu ku sheekayn karin waxaasay yidhahdaan moogti. waxaas waan maqlay, neef neef bay qalanayaan oo neefka waa loo istijiinayaa, waxyaaba caynkaasoo fara badan oo gebigaaga waa adiga ku bedelaya markaad dusha ka joogto. waxaa la wixii been bay noqoto cadkan hadda iyaga xoro iibsanaya halkay doonaan ka doonanaya. nimco saleebaan oo ka mid ah qoysaska ka midka ah kooxdan ee xaafadda degan ayaan weydiinay sababta ay hilibka u iibsan waayeen. annagu waxaan ogaanay gowraca, waxaan ku yidhi in wax kasta bareyn karaan oo geelasha, waxaan ku yidhi la caddaynaya in dad diinta caaya bareynayaan oo taariku salaadkii cidi sheegay oo kii diinta caaya cidi sheegay oo kii taariku salaadka cidi sheegay oo kii cibaadata kayri leh qabriga kor fadhiya cidi sheegay, intaasaan ogaanay. masaajidkan oo ku dhex yaalla xaafadda ay qoysaskani degan yihiin waxaa la xidhay 4 sano ka hor, dowladda ayaa ilbaabada u laabtay masaajidkaas. isagoo xidhan waan ugu yimi, haddeerna waa goob xidhan oo xashiishku ka buuxo. masaajidka waagii la xidhay maan joogin, 2016 la xidhay baa layidhi, intaysa ka ahayd ma garanayo, anigu waan ka maqnaa magaalada markaa. laakiin isagoo saa xidhan baan anigu meesha soo degay. daan soo degay waxaana lagu xidhay, dee wuxun baa layidhi dadku dadin qallacan bay haystaan boo laga dhaadhiciyay dowladda sidaa lagu sheekeeyey culimaana ka dambeysay warkaa. saasaan maqlay anugu, laakiin war aan caddaynaya hadda ma aha, aan odhanayo waxaasay ahayn saasay ahayn si faahfaahin. culimaa warkan ka dambeysay dowladdee la hadashay askartina waa tibi waa la xidhay, dowladdan way xidhay. maraan wax ka weydiinay siduwaha wasaaradda diinta ee gobolka Togdheer sababta loo xidhay masaajidkan, waa uu ka gaabsaday inuu xog naga siiyo. culimada horta way dhistay, laakiin waxay leedahay qofkii soo galay ku tukaday dee cidi ka baxmay odhanayn diinta ilaahayna ma qabta taas. masaajidkan iga dambeeya ka sokow inuu ahaa meel lagu cibaadaysto, waxa uu sidoo kale goob waxbarasho u ahaa daayarta ku nool xaafadan ee dhaleen culimada ka midka ah jamaacatu lislaamiya ee xaafadan ku nool. dadka xaafadan degan ee la jaarka ah qoysaska ka midka ah kooxdan ma jiraan dhibaatooyin ay ku qabaan. dhammaan fikradihii markii hore ay ka aaminsanaayeen way isbeddeleen kadib markii ay la dhaqmeen. sida kale waa dad islaama oo dhaqan wanaagsan oo jaarnimo wacan. annagu waxaan leenahay dadka wixii dhibaateeya inay meel kaga dhaceen baan u aragna. inta ugu dadka ugu badan aan u shaqeeyo ama aan raashinada u qaado ama aan meel geegeeyo iyagaa ugu badan oo dad aan wada shaqeyno oo weeyaan xagga dhaqanka aad bay nooga fiican yihiin. laakiin weli waxaa dhibaata ay ka jirtaa xaafadaha kale ee magaalada ee qoysaska kuwan la midka ah ay degan yihiin, kuwaasi oo bulshada ay la nool yihiin kala kulma dacaayada iyo dhagaxma aanay raalli ka ahayn. meel walba way degan yihiin, ilaa salmaan kulul, ilaa carab saqiir, ilaa meel walba way yaallaan.